kugu soo dhaweynaynaa koorsadeena Excel from basic to advanced. Waxaan maraynaa qaybta measure 2. Measure 2 saddexda qaybood ku qaadan doonaa. Qaybta koowaad ku qaadan doonaa sida data loo entry loo sameeyo ama data loo geliyo Excel-ka. Iyadoo dhowr nidaam ay jirto data loo geli karo waa tusi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa loo yaqaan adjusting columns width and row heights-ka up loo sameeyo inserting and deleting rows and columns and cells sida ayadana loo xaliyo hadii row la tirtiray oo ama la tirtiray column ama cell la tirtiray intaba sida copy and cutting loo sameeyo then final replace. Of course waxay soo jirtaa from basic to advanced iyo intermediate inta way soo jirtaa. Marka koowaadna ku qornayna halka afka bilaabana qaybta koowaad ee loo yaqaano entering data into Excel. Marka Excel aan furan طبعا Excel-kaas aan furan Excel-kaas aan rabnaa markaad dan isticmaalno. Okay now data entry marka la sameynayo dhowr haba ku furan. Waxa ku furan data inaad soo qaadatid meel kale copy soo dhacdid kadibna aad paste inta ku dhacdid way ku furtaa option ku furan waay. Waxaan kaloo ku furan markaad rabtid data entry inaad sameysid tusaale ahaan website oo kale data ku jirto ee ku diyaarsan sida Wikipedia oo kale inaad data soo qabatid then aad ku dhigi kartid import ama aad soo gashi kartid Excel-ka iyadoo ku furata. Waxaa kaloo ku furan inaad manual data entry aad sameyn kartid like manual-ka markaad sameyso kale tusaale ahaan inta ku qoran names oo kale inta ku qoran department inta ku qoran tusaale ahaan salary saddex shay aan qorina. Dadka qaar baan su'aal ahaan magac koowaad aan la siiyay qofka koowaad department si xaleenahay wuxuu ka siiyay let's say marketing salary sa xaleenahay $5,000 $5,000. Kadib marka xasmeyn kana qof walbo in aan saasoo kale inta soo qabano aan inta kuwan la soo qabtaan control V dhamaan ku copy okay intaana data saara geli marka tusaale marka la gaano dhan waxa ii furan in aan aniga sandabo u yeeli karo nidaam kala maana fiiri hadii marka aad u baahatid data inaad meesha gashatid waa sameyn kartaa qaabkan loo yaqaan Excel data entry oo manual loo yaqaan data waa gelinay laakiin qaab manual ah ayaan u geeyay marka waxaan formatting way ana sameysanayo talahan magacyada kale waxaan la santa fuugaadii aan magacyada maadaama name uu yahay garbka in laga dhigaa fiican sales boo kale maadaama halka uu ku yahay dan salary ayaa sidoo kale kuwa centerka ku aadi kuwa la taaba xaq ku aadi inka bilixda u badiyay tiri qaabkan loo yaqaan data entry wahay laakiin waxaan ku sameynay qaab manual ah marka manual-ka marka sameynayo waxa sameyn kartaa hadana su'aal ahaan maanta inaad qortid inta cali ku qortid then next naqtan baadid somehow way adagta marka waxa jirto wax loo yaqaan form oo leeyahay Excel-ka ee la isticmaali karo marka formka sida loo soo dirsadaa marka tusaale waxaan sameynaa marka intaan imaanina waxaan leenahay customized ribbon-ka customized kaasaan ku dhufanaa kadib waxaan raadinaa loo yaqaan new tab-kaas dabcan waa kan halkaan ay qoray fahad kaliya rename marka waxaan baxsanaa data entry baxsanaa demo ka helaya content taagan ayaa halkaan imaanaa waxaan ka raadinaa fi ku qoran tahay form after page-teedaan tagayna then form aan raadinayna qaybi form qoran tahay and the format way kan font amaruna help already noo jira formka database data noo jira diyan fiirna so okay inta aan ka raadina format cell lama rabo browsing lama rabo intaan imaanina haleenahay not ribbon customized ribbon cards qayb saa dooranay kadib waa imaanay hoos soo keliya hadda jooga dan F fiiri waxaan ka raadinaa meel ay ku qoran tahay form marka formka kala loo leeyahay kan form web lama rabo form caadi la rabo okay form text kalaman what kan formka aan soo leeyahay dalaada leedahay okay form data entry gas ayuu hoos imaanaya ribbon-keena ka tuu ku soo galaa marka fiiri meeshan marka waxaan ka raadsanaa data entry fiiri data entry halka ay soo gashay waa ku dhufaa kadib formka imaanaa si saawidii marka name department and salary automatically waa idigay fiiri halkaan oo kala imaanaa xaleeyahay Hassan xaleeyahay department ku kidsan xaleeyahay sales department ku kidsan $30,000 $30,000 ayuu qaataa
then enter leh isi Xasan sales inuu ka yahay $30,000 loo qaata halkaas ay soo dhashay again waxaan leeyahay Yusuf environment waxaan leeyahay HR ku kadsan yahay service waxaan leeyahay $50,000 $50,000 ee u qaatadan oo kale leh si sababtii marka magacyadii oo dhan halkaa ay soo galayaan fiiri waa waxaan sameyn karaa oo kale tusaalahan haddii qof ka mid ah rabo in rogtiisa ka bedelo kale find videos aan leeyahay find videos isi Xasan geedan cali caliyadu waa badan yihiin oo kale tusaalahan ninkan cali oo kale inaan bedelano waxaan ka dhigaa maxamed ka dhigay environment-kiisa oo kale waa bedeli karaa waxaan leeyahay wuxuu ka tirsan yahay let's say qaybta uu ka tirsan yahay digitalka uu ka tirsan yahay then salaries waa bedela waxaan leeyahay $10,000 $10,000 hadan okay ala si meeshan waxaa ujeedin xumada la soo geliyay xamad waa la soo geliyay then automatically waa kaasa halkaas la soo geliyay marka qaybtan waxa waaye data entry ayadoo la isticmaalay formkaan isticmaalay waa mid ugu muhiimsan tusaalahan qofka markuu Excel uu rabo inuu ku shaqaysto ama dadka uu rabo inuu u shaqeeyo ama company uu leeyahay private mail uu coding ku shaqeynayo waxaa waajib ah in uu yaqaan accesska ama waxyaabaha inta badan Excelka uu leeyahay laakiin gudaha boqorsan inuu qofka soo saaro oo like uu isticmaali karo waxyaabaha basic ah marka inaad Excel data entry services oo manual u samaysid oo mid walba oo rowgiisa columnkiisa ay gelisid text time waqti dheer ay qaadanaysa marka wax ka fiican formkan uu ku dhisan Excelka uu leeyahay oo data ribbonka ku jiro inaad soo gashtid data entry aad ku qoratid hadduu mar walba oo data entry aad samaynaysid kanaad ku dhufanaysaa laakiin magacyada koowaad koomida magacyadu ay ku diyaarsan yihiin kadibna khayraadka tusaale ahaan 3 column ay haystaan name department and survey marka saddexdaas waa inay ku diyaarsan yihiin highlight galay kadib columnka tag uu ku soo gelinaa marka si aad hadduu asaga bis u shaqaysa tusaale ahaan departmentskan oo kale haddii aan wax ku daro isagana waxba iga daraya tusaale in terrorism inta waxaan leeyahay baiting uu kala lahaa oo tusaale qofkan oo ka 5 asina qofkan xasina 4 asina 4.5 kan xasina 4.5 qofkan xasina 4.5 kan xasina 4 mafiri haddii aan hadda foonka tago oo aan ku dhufto how do you deal xaliga soo diray rating so waa update garay morbis aan update garay halkan seel ka mid aan tago automatically waysiina wuxuu leeyahay ali oo marketing ka tirsan service oo shantan yahay ratingkiisa waa 5 marka so next yaan dhahaa marka find the next so another guy marketing ratingkiisa waa 3 marka ratingkan uu kala tahay intuu dhigi karaa 4.5 see okay ali is different 4.5 policy that's right وسعر الرقم كثير عندنا قاب قوا وكديت انت يعني أو سميك كتير قاب manual أبي مهم ده صرتوا وفي كوفو ذي نساء إن شقدر أو وقت غير أقبله هي ضروري شقا وقت غير أقبله هي تأي كوفو ذي نساء تاسع من كوفي كان هين data entry سيفود الأبسليست and somehow شيء data entry not only in manual كان جوجل فورم ككلية هاي data entry خان سمكرا Excel عادي سوق شركتها قالها get data تكي from file form حديقتها Excel ما Excel وابو عندها أتصله كان له Excel وابو data كسوقلي وخير بو قادنا وقت يرو قادنا وخوربا إن أو analyze كريو ماشي خبط بوجرتو نسوق بتالبلا بكو خير بزوينا good وكذي datadan أنا مركز سؤالهم ضغط هذا وين أخذ قليل بقى فيري خان ربع امتحان تخيط سؤالهم خان لي هي تابلو مشان داتو إني وجرا تابلو public خان لي هي وخان لي هي إلى دي نن يوكل إنت okay now داتو إن كان hopefully ما هن داتو إن let's say big you see because of CSV file واحد فيري هذا هند كونه خلاص all data or get data then from file from text or CSV file dan the hoisi datooyinka da imo kawaay hatwa imo khasarahan order soo kala khudkan dan important leh si new uko furanaya marka worksheet oo datadeed igu soo gelinaya automatically mana si just wait little bit waqti yar sug wow wakan bakuu leeyahay datada saamata order ID customer ID product ID order date shipping date sales yes ila waa leeyahay dan loo kala yahay automatically data si soo loo play hanahay meesha maxaa u diidiin waxa laga saaray qaybtii data entry ga caadiga ahayd waa laga saaray wow that's great markii
data entry hada sameeyay dataan soo gashtay laakiin datadan manual nah datan waxa waaye data excel ama csv file ku diyaarsanayd waaye oo lagu upload karay karo ama import lagu sameyn karo in excelka marka la joogo datadan wax waa ka bedeli karaa wax waa ku dari karaa qofkan profit fees oo kale waxa ay qoreen oo yahay 5.95 dabcan waxa ku dari karaa talhaw teena ka dhigi karaa editable ana huwa bedeli karaa si automated ah soo bedeli karaa ana wax problem unit price ku kale tan ay qoran 15.6 waxa dhigi karaa $17 waay si automatically waa bedeli karaa column tiri karaa column kan timaada right click enter dhaho aan dhigi karaa delete si dan control z aan leeyahay maadaama aan rabin column kan iska tira so that means waxa waaye qaabkan ayadana waa loo sameyn karaa data entry hiri wuxuu sameeyey marka new file new sheet oo ii furay data entry-gayga hore waa kan waa caadi then order base-ka uu soo diray maadaama aan data aan sameeyay qaab export aan u sameeyay import aan u sameeyay data aan soo gashtay soo waxaan leeyahay u baahnay iga tir then delete garay and that's it si marka qaabkaas waaye qaabka data entry saddex xabaab sheegay mid waxaan tahay meel caadi in aan meesha ku qortay mid waxaan dhahay waan isticmaashaa data entry caadi ahaan form ay ku diyaarsan yahay kulku google ee baalkii excel ku jiro inaad soo waxaa la rabaa soo gashatay oo customized ribbon ka soo gashtay data entry ku qoratid kadibna aad soo gashtay ama waxaan dhahay in aad data si caadi ah kugu diyaarsan computerkaaga kugu save garaysan inaad toos u access garay kartid adoo isticmaalaya data then get data dhahay then from dhahay file and csv file on excel file fiat tahay hadba midka ay tahay aad soo qaadanaysid